xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay jawaab adag ka bixisay eedaha ay muddooyinkii u dambeeyey u soo jeedinayeen siyaasiyiin mucaaradii. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo waraysi khaas ah telefishinka caalamiga ee Star ku siinaya xafiiskiisa ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixiyey. Arrimadu ma aha qas iyo nabadgelyo xumo iyo xasilooni la'aan in la abuuro. Mucaaradnimadu waxa weeye in si constructive ah oo miisaan leh oo ra'yigaaga aad ku gudbin karto oo wixii khaladaad oo aragtay aad dowladda ku dhaliilayso aad ku sheegi karto aad u sheegto. Ma aha micnaheedu inaad dalkaagii iyo dadweynahaagii aad xasilooni darro iyo dhibaato iyo aad dalkii aad ku rido. Waa nasiib darro, waa xilkasnimo la'aan. Mucaaradnimana maaha waxa weeyaan waxaan micnaha ay leedahay aan jiro aan siyaasadna ahayn. Dee fikir maxaa toona fikir aad ku dhiiban karto dadka ku qancin kartana aanad ku sameyn laakiin aad xasilooni darro iyo aad qas bilaabayso. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waqtigii madaxweyne Siraya magacaabay ku soo beegmay xaalado badan oo dalka ka taagnaa. Waxaana wasiirka weydiiyey bal sida uu arko arrintaasi. Amuru waa isku soo beegmaan, anigu ma haysto kuwa aniga isugayay ama aniga laygu talagalay inay ahaayeen. Kuwa sidooda u dhacbay oo isku soo beegmay ayuun baan u arkaa. Alxamdulilaah dhammaantood arrimihii dhacay waanu ka wada hawlgalay, meel wanaagsanna way wada marayaan. Kuwa dhammaadeena waa jiraan, kuwa lagu dhex jiro oo meel wanaagsan marayaana waa jiraan. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, hadalkiisa uu sii watay waxa uuna ka hadlay diiwaangelintii dalka ka soo dhammaatay. Diiwaangelintii u ballaanayd baa dalka ka dhacday. Tiradii u badnayd ee dadka ayaa la diiwaangeliyey sanadka kan. Waxaanu filaynaa inay ka soo bixi doonto tiro aad iyo aad u sarreysa dadka isdiiwaangeliyey. Way jirtay gobollada qaarkood in aan waqti ku filan la siin wacyigelintii iyo abaabulkii iyo mobilizationkii dadka inay ka qayb qaataan duruufood jira dartood. Way jireen gobollada qaarkood inay diiwaangelintu ku beegantay waqti aad u adag oo abaaro iyo ay iska jireen oo dadku uu mataqaanaa aad u itaal daraa ama aad u mashquulsanaa abaarta darteed. Iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhammi jiraan ayaa haddana waxaa la filayaa in tiro aad iyo aad iyo aad uga badan dadkii hore isu diiwaangelin jiray inay isdiiwaangeliyeen. Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu fariin muhiima oo ku saabsan dhinaca ammaanka u diray bulshada Soomaaliland. Soomaaliland waxaynu ku caano maalay waa nabadgelyo, xasilooni, deganaansho. Taas unbaanu horumar ku gaari karaynaa, horena ugu socon karaynaa. Waxaan dadka u soo jeedinayaa in nabadgelyada, xasiloonida, ganacsi furan, isu socodka, isu soo dhaweynta lagu dhaqmo oo lagu nagaado. Patrick Kosar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.